qaran ka dhacday ee dadka Soomaaliyeed ee magaalada Baladweyne degan maalmo badan waa soo maran oo masiiba maanta maalmihii kamid tahay waxaan rabaa inaan dadka dhinta u tacsiino walow tiradoodu wali xisaabta ay noo socoto xaafado kala duwan iyo dhib ku meelo badan kala gaaray oo meedadka guriye ay ku jiraan laakiin haddana tirada saxda wali nambarka soo ma koobi karno dhaawacuna ilaa hadda la soo guray isbitaalada uu yaalo waxaan rabaa inaan u tacsiino wixii dhintay wixii dhaawacan Ilaahay u barino inta hadaan ka gudbo nimankii qawaaridka ahaa ee dhagar qabyaasha ahaa dadka deegaanka degan la dagaalsanay oo looga adkaaday furumaha iyo folk masiibadii iyo waxay wadaan iyo qarixii iyo wixii lagu yaqiinay xumaanta badnaay annaguna ma taqaanaa guul ayaa noo dabeynaysa insha Allah waxaan rabaa halkan fariin ka gaarsiiyo ummada Soomaaliyeed qaranka Soomaaliyeed dowlad goboleedyada dadka deegaanka degan waa dad u dhabar adeegay xabada iyo dagaalka qaaxido waxaa ku socdo burburin iyo baabeen iyo hagardaamo ballaaran waxaan rabnaa inaan halkan waxa maanta u agtahay qarixii soobo kale waa masiibo ka dhacday xaafad ka mid ah xaafadaha Baladweyne meel santar oo suuq oo wada horseed liraado xaafada Kooshin ama waxa uu taakasi meel iska qabtaanba waxaan rajaynaynaa in dadka Soomaaliyeed ay garan karaan waxa meeshan ka dhacay waxay yihiin waxaan weydiisanaynaa garab istaag dhab ah iyo gurmad dhinac kastaba dowladda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Baladweyne oo qaraxu ku soo laalaaftay oo shacabkoodu oo mataqaana u dhabar adeegay waxa halka ka dhacay waxaan rajaynaynaa inay mataqaana soo garab istaagaan dadka deegaankan degan oo dhibaatada ku dhacdana inayna xanuunkan ina dareemin ay dagaalka u diyaar garoobaan dagaalkii folk-folka iyo furumiga looga adkaaday suuqda iyo magaalooyinka iyo shacabka iyo xaafadaha iyo xafiisyada dowladda ay wax rabaan inay qarax ku baabiyaan horna way u dhacday waana ka soo harnay waana noolnahay intayna dhimatana Ilaahay waxa uu baryaynaa inta dhaawacan Ilaahay baan ugu baryaynaa waxaan rabaa mar labaad iyo mar saddexaadba inaan dhaho mujtamaca reer Hiiraan iyo dadka dhibkaana ku dhacay waa yaqaaniina inay dagaalka u diyaar garoobaan isna difaacaan insha Allah waxaana rajaynaynaa inaan ka adkaan doono qawaaridka iyo argagixisada madaxda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedna marqaati uu nooga yahay wixii maanta dhacayna waa masiibo waxaan rabaa inaan ugu baaqo reer Baladweyne xaafadaha loo soo gurmado hadday tahay caafimaadkeeda iyo wadadeeda iyo nadaafadeedaba dadka shacabka reer Baladweyne iyo ganacsada waxaan rabaa halkaan gurmad loo fidiyo dadka dhibaatada gaartana gurmad loo fidiyo ka maamul ahaan anaga dowladda Hirshabeelle iyo tiimkeena halkaa ku suganna waa la joogaynaa waana ka shaqaynaynaa waxaan leeyahay ha la diyaar garoobo waxa halka ka jira waa dagaal wixii dhacayna waa masiibo waana guulaa noo dabeelis insha Allah waa maasantii.